daawadayaasha ina sharafta badan la meel kasto aad joogtaan iyo si walbaad ino daawanaysaan ku soo dhawaada barta ciyaaraha YouTube waxaan ka hadli doonaa maanta waxyaabaha ugu muhiimsan ee kubada cagta lahaynta ka jirta iyo sheekooyinka ugu dambeeyay ee suuqa kaliibsiga ciyaartoyda waxaan ku hormari doonaa tobare Jose Mourinho oo laga diray shaqada tobarnimo ee kooxda kubada cagta Manchester United kadib laba sanadood iyo bar uu kooxdaasi joogay sanadkii 3-aad ay u dhameysanayay Mourinho guulo waaweyn ayuu la gaaray kooxda kubada cagta Manchester United waa tobare aan naqaano inuu yahay tobare guuleed iyadoo muddadii uu joogay Manchester United waxaan xusuusanaa inuu noqday tobare ugu horeeyay ee Europe League u qaada kooxda kubada cagta Manchester United laakiin sanadkii 3-aad ay isfahmi waayeen isaga iyo maamulka sare ee Manchester taasoo keentay in gabi ahaanba Mourinho shalay laga diro shaqada tobarnimo ee kooxda si kaliya waliba loogu dhawaaqay hadda Mourinho siyaabo kala duwan ayaa loo eedeynayaa koow waxaa la ogyahay ama hadda la hadalhayaa saddex ciyaaryahano inay ka dambeeyeen in Mourinho laga diro shaqada tobarnimo ee kooxda koow waa Pogba laba waa Sanchez saddex waa Juan Mata majalada Marca waxay soo xiganaysaa in saddexdaas ciyaaryahan loo maleeyo inay yihiin saddexda ciyaaryahan ee shaqada tobarnimo ka direen tobare Jose Mourinho haddana tii oo jirto Manchester United waxay ku khasbanaatay oo cadaadis badan kaga yimid dhanka saxaafadda dhanka guud ee maamulka waxay doonayaan isbeddel inay sameeyaan sababtoo ah hogaamiyahan wuu daalay isaga kooxdii way isdhibsadeen ciyaartooda qaar way isdagaaleen wuxuu kaloo doonayaa bisha January in lacag badan uu kharash gareeyo Manchesterna sida ka muuqata ma awooda lacagtaasi sidaa darteeda waxay u baahdeen Manchester inay isbeddel sameeyaan haddii xitaa suuqa ay galayaan bisha January Mourinho lama aamini karo waa tobare keensaday Eric Bailly keed geliyay waa tobare Pogba keensaday keed geliyay waa tobare keenay Juan Mata kooxda may waa tobare kooxda keenay Mourinho lama aamini karo sababtoo ah waa tobare kooxda keenay Eric Bailly oo haddana keed geliyay waa tobare kooxda keenay Paul Pogba keed geliyay waa tobare ciyaartoydii qaar ee uu keensaday ilaa hadda isku dhacsiin sidee loo aaminaa marka bisha January ciyaaryahanuu dalbaday waa la siin karaa lacag uu keensan karaa laakiin haddana aaminaad ma laha why keed loo geliyay Eric Bailly why keed loo geliyay Paul Pogba maxay tahay Mourinho iyo Pogba inay isku qabsanayaan xerada tobarka dhexdeeda alcumuum gabi ahaan Manchester hadda taageerayaashoodu waxay marayaan annaga waan ka nasanay kooxda hadda sida rabo hala yeelo laakiin dhibaatada Mourinho uu ku waday Manchester United waa ka nasanay taasi waa koob yaa hogaamin doona Manchester United marka Mourinho hadduu baxay lix musharax ayaa halkan taagan oo rabaan inay hogaamiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa ugu horeeya Zinedine Zidane ayay diiradda saarayaan ya laba Mauricio Pochettino Tottenham ka soo tag Manchester United waa arkayna Antonio Conte oo Chelsea iska burisay oo hadda wari sanadkii ilaa uu ka dhamaanayo aan shaqo kale qaban karin ama lacagta la guda deynta ko ya kalo ku jiray talo Michael Carrick gigis ama fiicnaaba Manchester waa inay la timaadaa hogaamiye dhab ah tobare Ferguson oo kale waa in la keenaa kooxda Van Gaal in la dira ma ahayn Van Gaal wuu fiicnaa laakiin waa ku madax adeegtay waa darteen Mourinho tan oo idinku riday 375 milyan ayuu Manchester United geliyay laba sano barney la joogaan hadallo waxaa jira marka lasoo qaato lagu kaftamo Mourinho 2002 wuxuu dhahay Manchester United waa burburina waa 2002 iyo 3 Chelsea imaan doona marka hadalladaas la soo qaataa laakiin isma lahan hadda Manchester United marka hadalhaynta ugu weyn waxay tahay in go'aankii ugu fiicnaa ay gaareen balse ay la soo daaheen sababtoo ah haddii la wada shaqeyn waayo mid ay noqonaysaa in maamulka ay go'aan degdega qaataan oo kooxda ay ka diraan qofka ay ka socon laadahay Mourinho Manchester way ka socon weysay waa laga diray way ka socon weysay aan aragno Manchester Mourinho kadib waxay sameyn doonto ama talaabadii la soo laaban doonaan waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan asxaabteena la socota barta ciyaaraha waxaa ka mid ah hadalhaynta ugu weyn xalay Man City way soo gudubtay markii ay rigoorooyin kaga adkaatay Leicester City semi-finalka tartanka League Cup-ka ugu gudbeen caawana Chelsea iyo Bournemouth Arsenal iyo Tottenham London derby ayaa la ciyaari doonaa Real Madridna way dheereysaa caawa markaan ka hadlo dadka Soomaali jooga oo idaawanaya dadka Mareykanka jooga maanta Real Madrid ay idin dheeli doonto xilligan aan barnaamijka duubayo habeen idin tahay laakiin marka ciyaartu soo galeysa idinka maalna idin tahay dadka Yurub jooga xoogaha ayaga galab galab ay u dhowdahay markay Real dheelayso anaga hal saac ay noo tahay ayaga waa 11 saac meelahaas oo kale u tahay
كينيا واسكو ميدان هاي كل ميل والبا جوتا ايغا داوانيسان كلما راسا جيرا خيلغي كوغو سو ادبا الوقت كوغو هبور ادراسن كرتا لكن ر سوماليا انا سوماليا جوغا سوماليا عاو هل ساع يو بر ريال مدريد عمل داوانو ان كو فيري اوكادي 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 ريال مدريد هل ساع ورتو واخ لا جيري دونا فيرينيا انتان بر دهن لكن وانا اوغاهي هل ساع يو ميلهاس اني تاي كوخدا لوس بلانكوس كا عدعدكا كوبكو وحا دونك ايغا دافعانيا 3 سنه اوغو دنبيساي سنتكي 3 هدا قادر وان مدريد marka caawi ciyaarayaan iyaga international ba hal saac bar kashima lands oo japan ka socotay la dheeli doonaan marka waa kulan muhiim ah soo kale kooxaha kale ee ciyaaraya tartamada kale waa ma chelsea arsenal iyo tottenham waa 5 saac oo dhiman chelsea iyo bournemouth waa 5 saac oo dhiman warar kale gudgarina warar kale waxa la hadalhaya adrian rabiot waxa la sheegay inuu aqbalay inuu ku biiro kooxda kubada cagta ee barcelona taariikh barcelona saakwar farxad la wasida adrian rabiot wuxuu yiri ani waxaan rabaa inaan barcelona ku biiro psg koox badan dalbadeen laakiin wuxuu doonayaa isaga barcelona inuu ku biiro arinta isco iyo bogba iyo wali xogaa way xasishay maadaama tobar jose mourinho uu kooxda manchester ka tagay bogba markuu aamusi doonaa hadal badan laga maro baal bogba miisina xalay waxa la siiyay markii shanaad abaalmarinta golden boot markii shanaad uu ku guuleystay leo abaalmarintaas oo hore u soo qaaday sanado badan oo kala duwan ayuu hore miis ugu soo kala guuleystay abaalmarinta sidoo aha dareenkiisa mourinho shalay markii uu ka soo baxay hoteelka uu ka degan yahay manchester united cameramanka wala salaami asxaabtiisu bye bye lahay mourinho wuxuu muujiyay inuu yahay hoggaamiye daba مع السلامة يا صاحب خير اني رجينا قول اني رجينا يا الله مركا ساس بو اها درينكا مورينهو شالي مركي وسو بحاي مركي لسو بري مركا واتكانيسا ان هدا مانشستر يونايتد لا دوو زيدان اسيو غامين دونو بوجيتينيا هو غامين دونو حالات ادغ اي دخدا كغشاي مانشستر سنه كان سيول بي كو دمهيستو اسكا دول قاتان تايرياشودا سنه كي كلو خي رجينا ان اسبدل فيعان اني سمين دونان دنك معلنك دنك عيارتو دي دنك مامولك با رادا قول رتين فرقوسن سو علي هدا رتين انا باديستان ونتيجة في عنا هشان الان مجلس رونات فرقوسن ديبو سو علي هل يجيني هوري معلنكي هوري قول وضيهي هوري اكو حبكو بدا عاكتا مجلس رونات هدا اكي نيسان تو بري مشارسي نيسان او سد احسن عكس ريح نيسان وحروه استعنو سكبه صدا مورين هو اوكالي مركو اذن كوات كان دونتا in sidaas aan sameysan Manchester isbeddelka ay sameysay taageerayaashooda 100kiiba 100 ay ku qareen ilaa ay hadduan waayay qof dhahaaya Mourinho maxaa loo buriyay fursad maxaa loo siin waayay oo Manchester taageera waa waayay marka reer Manchester United isku tashta hoggaamiye fiican hela hoggaamiye fiican raadiya waxyaabahaas aan maanta ugu waaweynaa sheekooyinkeena warkii guud ahaan aan dulmarnay ee kubada cagta waad ku maasantiin daawashadeena hadii aad la socotaan barta ciyaaraha fadlan subscribe sar channelka like leh share garay la wadaag asxaabtaada goodbye maasantiin